halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan mujadaha gaagaaban efamiyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. waa habeen xada oo bisha ay tahay 7 July sanadka 2018 saacadda Afrikada Barina waa 9:00 fiidnimo. Qodobada aan barnaamij ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: markii ugu horeysay muddo 28 sano ah, kooxda England ayaa u soo gudubtay 4 kooxood ee ugu dambeysa koobka kubadda cagta ee adduunka. Taageerayaasha Englandna si weyn ayay u soo dhaweeyeen guusha kooxda England. In from Lingard! In from Dele Alli! This is the stuff of dreams! Kaasina waxa uu ahaa goolkii ay kooxdaasi dhalisay ayuu ahaa. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen howlgal ay dib ugu qabsanayeen dhismaha oto-oto ee magaalada Muqdisho kadib qaraxyo iyagu halkaasi ka dhacay, kadib markii saaki halkaasi ay kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Dhismahaasi waa dalka Kanadana, gaar ahaana kulaylka oo zaa'id noqday ayaa waxaa keentay in 4 iyo 10 qof ay halkaasi ku dhintaan. Dalka Ugandana 10 qof ayaa la gubay oo ku dhintay halkaasi bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Magaalada Mooyaalana dagaal ayaa ka soconaya u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Wararkii ciyaarahana dabcan waad ku maqli doontaan oo guushaasi Eagle ay ka mid tahay iyo qodobo kale oo caalamiya. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, anigoo Aadan Saalamiin ayaa idiin soo jeedinayo caawa iyo caalamka. marka hore ku soo dhawaada wararka BBC da Cabdirsaaq Xaaj Atoosh studiyaha magaalada Nairobi. Mahadsan idaadan. Dowladda Waqooyiga Kuuriya hadal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu soo jeediyay codsiyo aysan aqbali karin xukuumadda Pyongyang. Warkan ayaa soo baxay saacado uun kadib markii halkaasi uu ka dhoofay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo, oo isagu sheegay in wadahadalladii uu Waqooyiga Kuuriya la lahaa lagu guuleystay horumarna laga sameeyey. Wuxuuna sheegay in arrimaha horumarka laga sameeyey ay ka mid yihiin baabi'inta nukleerka dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Dadka badan 500,000 oo qof ayaa laga saaray guryahooda galbeedka iyo bardamaha dalka Jabaan kadib daadad halkaasi ku fatahay. 3,000,000 oo kale ayaa lagula taliyay inay guryahooda ka baxaan dhulgo halkaasi ka dhacay dartiis, waxaana burburay boqolaal guri. waxaana la sheegayaa in gawaari fara badan uu daadku la tegay. Ugu yaraan 10 qof ayaa dhintay oo mashaqadan ku dhintay, waxaana sidoo kale la leeyahay tiro kale oo dad ah. Ciidanka Jabaan, qolyaha dabka la dagaalamay iyo booliska ayaa gurmadkan ka qayb qaadanaya. Qolada cimilada saadaalisana waxay ku warramaysaa in maalmaha soo socda dalkaasi ay ka di'i doonaan roobab lixaad leh. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen dhismaha loo yaqaano eto-eto ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan amniga ay isla degan yihiin. Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay albaabka dhismaha ku dhuftay gaari qarax ah, kadibna waxaa dhismaha gudaha u galay maleeshiyaadka Al-Shabaab dad ka tirsan. sida ay sheegeen qolyaha caafimaadka ka shaqeeya 20 qof oo dhaawac ayaa halkaasi laga qaaday. dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, wararka ka imanaya ayaa sheegaya in 10 qof la gubay laguna gubay bariga dalkaasi. dadkan ayaa guryahooda lagu dhex dilay kadib isku dhacyo dhexmaray maleeshiya ka tirsan qabaa'ilaadka halkaasi degan. madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa martigelinaya wadahadallo ay leeyihiin Riyaaq Mashaar iyo Salva Kiir, waxaana la doonayaa bal in uun suurtagal laga dhigi karo in labada nin ay awoodda qaybsadaan. madaxweynaha Suudaan Albashiir ayaa sidoo kale Kambala jooga, waxaana tallaabadani qayb ay ka tahay dadaal wadamada gobolka ay wadaan oo lagu doonayo in xabajoojin waarta loogu helo mushkiladda South Suudaan. jimcihii ayay ahayd markii labada dhinacba ay ogolaadeen in ciidamadooda ay ka saaraan magaalooyinka waaweyn. ugu dambeynna, koobka adduunka kooxda England ayaa u gudubtay rubac dhammaadka semifinalka 28 sano kadib markii 2-0 ay ku garaacday kooxda dalka Sweden. labada goolba madaxa ayaa lagu dhaliyay oo teesto ayay ahaayeen, waxayna kala dhasheen labada gelin ee ciyaarta. England waxay semifinalka la ciyaari doontaa Ruushka iyo Croatia oo hadda dheelaya. warkiina waa naga intaase. Aadan Saalimiin aan dib idin kugu celiyo. Maasanid Cabdirasaaq Xaaji Atoosh, halkani waa London.
sida warkaba aad ku maqleyseen kooxda kubadda cagta ee England oo maanta ciyaartay ciyaar kamida ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka ayaa waxay u soo gudubtay ciyaaraha rubuc dhamaadka ama afarta kooxood ee ugu dambeeya markii ugu horeysay muddo 28 sano ah waxana ay laba iyo eber ay kaga badisay kooxdii ay la ciyaareysay ee dalka Sweden taageerayaasha England ayaa waxa ay daawanayeen oo ciyaartaasi ay ka daawanayeen telefishinno waaweyn oo loo dhigay goobaha kala duwan ee markaasi Britain iyadoo marka inta badan ay ka daawanayeen bartamaha magaalada London waxana ay isku dareen farxad iyo rayn markii ciyaartu ay soo dhamaatay haddaba studio waxa ay la fadhiyaa Maxamed Axmed Deysane oo ciyaartaasi isagu daawanayay Deysane England waxay u soo gudubtay 4 kooxood ee ciyaaraha rubuc dhamaadka markaasi balguushaas waxa la leeyahay waa markii ugu horeysay muddo 28 sano ciyaartadu waa daawanaysay balguushaasi iyo badinta England nooga waran runtii guul weyn ayay gaareen laakiin guushaas waxay timid waxaan ognahay kooxdan Sweden inay ayada dhanba 6 gool ay soo dhaliso xagga gool dhalinta ay aad u yaraad laakiin ciyaarta qaybtii hore waxay ahayd ciyaar aan aad u wanaagsanayn kadib markii Ashleyan kubad oo koone oo soo gamay ayaa waxa madaxa ku dhalay Harry Maguire oo difaac uga dhilay oo kooxda Leicester u dhilay kadib markii goolkaas u dhaliyay oo taas qaybtii hore lagu kala baxay Sweden waxay isku dayday inay goolkaas soo gudo oo difaaci badnaa ay ku jirtay ay ka soo baxdo taas ayaa waxa kaantay fursada inay helaan ciyaartoyda Ingiriiska qaasatan Sterling laba fursadood oo helay oo goolka u la tagay oo inay dhaliyeed laakiin moosa dhalin laakiin ciyaartii si ku socotay kubad aad u qurux badan oo loo soo dhigay loo soo karoosay ayaa waxa madaxa ku dhali dalacali oo maalmahan la eedeenay oo la dhahay dalacali Tottenham ee goolasha dhalinay ee Real Madrid wax ka dhalinay looma jeedo hase yeeshee maanta ayuu wuxuu soo ceshtay magaciisa iyo sharaftiisa kadib markuu gool geeska loo soo dhigay oo madaxa ku dhali bal goolkana la dhageystay Harry Kane dalacali uu dhali in from Lingard in from Dele Alli this is the stuff of dreams from the three lions Dele Alli has arrived at the World Cup party a party that is ready for lift off well again it's another sweeping cross in and unbelievable the space kas wuxuu ahaay gool aad u qurux badan oo soo dhigay madaxa loogu soo dhigay dalacali kadibna oo madaxa oo ku dhameystiray taas oo inta badan aan ku ogeyn inuu Premier League ka dhaliyo laakiin dalacali maanta aad ayuu dheel Sterling qaasatan asii laftigiisa aad inkastoo fursado cunay haddana si fiican ayuu u ciyaaray marka England guul aysan filin ayay maanta oo weyn ayay gaartay dabcan ciyaar bay ahaatan socoto waxa ciyaaraya Russia iyo Croatia kooxdii soo baxdana waxa ay la ciyaari doontaa England marka waa sidii rajada kooxda England England rajadeeda aad ay weyn tahay ayagu hadda waxay filayaan in Rushka ay soo baxdo Rushka laftigiisa wuxuu filayaa inuu la dheelo England labadoodaba wax lama filayn meeshan inay soo gaaraan laakiin England hadii ay Rushka u soo baxdo waxay isbidaayaan inay final tagi karaan Croatia xataa waa koox ay ka badi karaan laakiin Croatia ma sahlana waa koox weyn marka sida aan ognahay ciyaaraha adduunka isbeddel ayaa ku dhacay oo waxaan ognahay ciyaartoy badan oo waaweyn inay meesha ka baxeen Cristiano Ronaldo oo ka tagay Lionel Messi oo ka tagay Neymar oo ka tagay Mohamed Salah oo ka tagay Andre Iniesta oo ka tagay Toni Kroos oo Jarmalka oo ka tagay Luis Suarez shalay in la diray asigana Uruguay James Rodriguez asna in la diray marka ciyaartoy waaweyn ayaa meesha ka wada baxeen marka hadda ciyaarta aan fiirsanayno waa ciyaar ever ku socoto oo ever hadda ku socoto marka ciyaartan Rushka waxay ku dadaali doonaan inay ever ku celiyaan amar barbarac kule oo sidii Spain oo kale u la ciyaaraan ay gool kulaad ama rigoore markay gaartana ay goolka keeni doonaan markaad fiiriso ciyaartii maanta ee England ay ciyaartay oo Sweden ay la lehed iyo tii ka horeysay ee Colombia la ciyaartay waxa la leeyahay England maanta ciyaar wanaagsan bay soo bandhigtay maxay ku kala duwanaayeen waxay ku kala duwanaa ciyaartan qaybta hore ayay gool heleen Sweden waxa lagu yaqaan waa wadan difaac heerkan ku soo gaaray marka gool maadaama laga dhaliyay Sweden inuu goolka soo gudo rabo soo baxay markay soo baxeen kadibna kubadda ayaa dib loo marsay oo waxaan u jeednaa dalacali iyo Sterling inay carreen iyo difaaca dhaafayeen taas marka waxa keen dhulki banaanay ay Ingiriiska ay helaan oo Sweden ta ayaa waxay ka soo baxday difaaci badnaa ay ku jirtay marka maanta gool weyn ayay gaartay waana saan la socona 28 sano ayaa ugu dambeysay 1990 ciyaaraha talyaaniga World Cup ka ugu dambeeyay
ما سند كاسوح ومحمد ديسري او اسقو كفالون اي عيارها قودهان قرهان عيار تيمان تي اقلن اي وصو بحضي عيارها ربع نماد كي كوب كوبادا عكتا اي دونك سلقضب كاسينا لغيستياش فيسبوك ايقو اركتو دكسو ديبتي وحا كميدا سحرديد حاش اردالي او اسقو جوغا بورمي وحولي يهي حدي اقلن سيديد يالباتن سنو كدب اي سو قارتي ربع نماد كوب كا دونك ايقا وحا يلتهي in ay sanadkan koobka qaadayso waayo labada wadan ee iminka ciyaartoodu ay bilaabatay ee Raashiya iyo Croatia midkii ku soo aadaba England waa ay ka awood badan tahay Jaamac Ahmed Samakaab oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay guusha England ee caawa waa mid u soo hoyatay guud ahaan dalka Ingiriiska waxaana isla yahay buuri haday sidaas markaas ay ku sii socoto in ay koobkaasi si fudud ay u hanan doonto 28 sano kadibna ayay caawa semifinal timid taariikh cusub ayayna dhigtay ayuu leeyahay kooxda England kuwaasina waxay ahaayeen dhigistayaasha dhinaca Facebook iyagu ku soo dhiibtay aragtidooda waa hagaag bal markana aan dib ugu laabano wararka dhinaca Soomaalida qarax iyo weerar isxigay ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Otoote oo iyadu markaasii xarun u ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo midda amniga qaranka ee dawladda Soomaaliya wararkii ugu dambeeyayna waxa ay sheegayaan in ciidanka amaanka ee Soomaaliya ay goorsi horeysay oo maanta ah howlgal ay halkaas ka sameeyeen ay dib ugu qabsadeen dhismahaasi oo Toota oo ay degan yihiin wasaaradahaasi dad goob joogayna waxa ay sheegayaan ugu yaraan 10 qof in ay ku dhinteen qaraxyada iyo rasaasta isxigay ee ka dhacday dhismahaasi madaxa gaadiidka gurmadka Deg Deg ah ee Amiin Ambulance Dr. Cabdul Qadir Haaji Aadan ayaa BBC u sheegay 22 dhaawac oo shan kamida ay haween ahaayeen in ay ka qaadeen goobtaasi weerar ka dhacay hadaba goorsi horeysa ayaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan uu iga warramay weerarkaasi iyo xaaladu sida ay tahay Aadan xaaladda magaalada Muqdisho gaar ahaan dhismaha Ototo iyo eryada ku dhow ayaa degan kadib markii saaka barqadii 12kii aroornimo ay qaraxyo iyo israsaasayni ku dhaxmartay ciidamada amaanka iyo koox ka tirsan al-shabaab oo weerar ku qaaday dhismahaasi dhaawacyada ayaa la geeyay isbitaalada waaweyn ee magaalada madaxa gaadiidka gurmadka Deg Deg ah ee Amin Ambulance Dr. Cabdul Qadir Cabdiraxmaan Haaji Aadan wuxuu BBC da u sheegay in 22 qof oo shan dumar ay tahay ay ka qaadeen goobihii israsaasaynta iyo qaraxyadu ay ka dhaceen saaka ee magaalada Muqdisho sidoo kale wuxuu sheegay in xubnaha la socday gaadiidka gurmadka Deg Deg ah ilaa shan qof oo dhimasho ah ay ka qaadeen goobtaasi dad kale oo goob joog ahay waxay BBC da u sheegeen in weerarkaasi lagu dilay dadka badan 10 qof oo isugu jira dad rayida kooxihii weerarka qaaday iyo xubna kamid ah shaqaalaha wasaaradaha halkaasii degana iyo sidoo kale xubna ka tirsan ciidanka amaanka dagaalka ma iskoorimaadku wuxuu bilowday 12kii aroornimo hayeeshe duhurnimadiiba ciidamada amaanku waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen oo ay si buuxda gacanta ugu dhigeen xarunta dhismaha iyo eeriyada ku dhow isla markaana la dilay dhamaan kooxihii weerarka soo qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo goorsi horeysay ka hadlayay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay jiraan dad dhintay iyo kuwa dhaawaca sidoo kale wuxuu sheegay in weerarkaasi la soo gabagabeeyay kooxdii weerarka qaadayna dhamaantood la dilay ciidamada amniga iyo dawladda qaybaheeda kale markii waa ay la falgaleen markay la falgaleen way soo si kooban waqti yar ayay ku soo afjareen ragii argagixisada ahaa weerarka soo qaaday gabigood waa la dilay dad Soomaaliyeed baa waxba ka galabsan oo wasaaradda joogay iyo dad kale intaba waa ay dhaawaceen waxna waa dileen inta dhamaatay Allah u naxariisto inta dhaawacaana dawladda Soomaaliya waxaa ka go'an sida markii horeba ay ahaan jirtay dadkeeda inay ka difaacdo in la waxyeeleeyo haddii waxyeelay soo gaartana ay daaweyso kaas wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo galinkii dambe ka hadlayay dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weeraradii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho oo isugu jiray qaraxyo iyo rasaas toos ah waxay sheegeen in ka badan 20 qof oo isugu jira shaqaalaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga iyo ciidanka amniga ay weerarkaasi ku dileen
aadan muqdisho way deganayd labadii bilood ee ugu dambeysay qaraxyo noocaan ah ama israsaasay noocaan ah ma aanay soo marin iyadoo dadku aada ugu diirsadeen nabadgelyada magaalada ka jirtay ha yeeshee tani waxay caddaynaysaa in al-shabaab ay weli qaadi karto weeraro noocan oo kale ah oo ay horey uga fulin jirtay magaalada muqdisho dhacdadan dhacda ka duwan magaalada dekedda leh ee baraawe ee ku taala gobolka shabeellaha hoose weerar qarax miino oo wadada dhinaceeda la dhigay ayaa lagu dilay xuseen sheekh cali oo ahaa gudoomiyihii hore ee degmada qoryooley hadda wuxuu ka shaqaynayay mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada baraawe sida uu b b c da u sheegay gudoomiyaha degmada baraawe xuseen barre maxamed weerarkaas qaraxa ah ee lagu dilay ninkaasi la yiraahdo xuseen sheekh cali waxaa sheegatay al-shabaab ibraahim maxamed aadan wariyaha b b c da ee magaalada muqdisho ayuu ahaa dagaal u dhexeeya soomaalida iyo oromada ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka mooyaale ismaamulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya waxaa la soo sheegayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh inuu dagaalkaasi ku dhashay haddaba waxaan dagaalkaasi aanu ka waraysanay xildhibaan laga soo doorto degmada mooyaale kaas oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska saadka ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka soomaalida cabdinaasir sheekh maxamed xikam ayuu u warramay mooyaale waxaa ka socda dagaalo ahli ah oo aada u fara badan oo ay soo qaadeen deegaanka oromiya kaas oo geystay dhimasho iyo dhaawacba iyo weliba guryo gubid ay iskugu jiraan bal waxaad nooga warantaa xilligan sida uu yahay dagaalkaasi inuu socdo iyo inuu qaboobay iyo goortuu soo bilaabmay iyo sababtii arrintaasi ay ku bilaabantay dagaalkaasi wuxuu bilowday maalin maanta laga joogo maanta ayaa saddex ugu ah maalintii horeysay wuxuu ku bilowday niman la yiraahdo kheerro ama af soomaaliga lagu yiraahdo al-shabaab oo ay oromiya ay leedahay ayaa la abaabulay oo hadda ka hor la dhisay marka dhallinyarada ayaa magaalada rabshaysay waxay sameeyeen baabuurada maraya wadada ayay jid u galayaan dhagax tuur bay ku sameeyeen muraayadihii dhan bay ka jijibiyeen baabuurta kadib markay baabuurta ka jijibiyeen muraayadaha gaariba halkaasna ay ku gubeen wadada dhexdeeda qofna way ku dileen marka halkaa ayuu ka bilowday waxaa kaleoo ay sii bilaabeen oo jirtay raashin kaalmo gargaar loo waday dadka tabaalaysan ee degan degmooyinkaas ayaa waxay ku degsadeen meel u dhow magaalada oo u jirta 7 kilomitir oo wadada laamiga korkeeda inkastoo arrintan aada sheegayso wax xaqiijiya oo dhanka oromiya aanan arag sababtan aada sheegayso inuu ku bilowday arrintani bal ka waran dhaawaca iyo dhimashadu hadda imisay gaadheen dhankanaga dhaawaca iyo dhimashadu waxay gaareen dhimashadu waa 10 qof dhaawacuna waa 4 iyo 10 qof xildhibaan waxaad tahay xildhibaan laga soo doorto degmada mooyaale waxaadna tahay wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowlad deegaanka soomaalida dagaalkan mooyaale in badanba soo noqday maxaa sabab u ah maxaase loo soo afjari waayey dagaalkan waxaa loo soo afjari waayey deegaanka soomaalidu dadka degan waa dad nabadda jecel ee aan rabin dhul dadeed inay doonaynin dadkani waa dad oromiyana waa dad doonaya dhul inay qabsadaan sida magaalada mooyaale oo kale amaba magaalooyinka sida huudad oo kale waxay doonayaan dhul ballaarsi ee ma aha dad doonaya nabad oo in walaalahoodii la degan ay nabad ku wada noolaan dad doonaya ma aha waxaan ognahay degmada mooyaale meel xad ayay ku taallaa oo aada halboolo u ah oo muhiim ugu ah waddankan etoobiya waxaana ku dhow fadhiisinka weyn ee milatari ee nagayle wax ciidamadu ay soo fargeliyeen ma jirtaa arrintan qowmiyadaha oromiya iyo soomaalida isku dhacoodan ilaa iyo hadda markii aan anigu waxaan ka yimid magaalada mooyaale waxaan ka soo baxay isniintii aan soo dhaafnay marka magaalada way degan yihiin ciidamada etoobiyan federaal ah oo aada u fara badan ciidamada marka aan u tegey ee mar walba aan weydiiyo aniga ayaa la kulmay korneelka haysta xarada waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah arrimahan isagana wuxuu leeyahay annagu waxba ma qaban karno sababta wax loo qabanaya waa maxay wuxuu yidhi sababta waxa weeye annagu markii hore emergency ayaa jiray emergency-gina waa la qaaday mar haddii emergency-gii la qaaday qofka annaga oo yani xukunkii degdeg ahaa ayaa la qaaday xukunkii degdeg ahaa markii la qaaday ciidamada annada hadda nin hadday dharbaaxaanna waa la xiri buu yidhi oo sharciga la horgeyn sida awgeed wax amar ah oo nala siiyey ma jirto marka arrimahanna waxaa xallin kara oo keliya waxa uu yidhi labada madaxweyne ee deegaanka oromiya iyo kan soomaalida unbaa halkan gaari kara ma ogi annagu waxaan xal uma haynuu yidhi
aan ruuxi masuulki uu horeeyay ee dawladda deegaanka Soomaalida ka hadlaa tahay arintan mooyale arin wax isku day ma jira oo labada deegaan ay damacsan yihiin in arintan ay ku xaliyaan soo noqotay arintan labada deegaan way jirtaa in la xaliyo wala isku dayay hata deegaankeena wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Oromia wax mar walba waxa la leeyahay waan xalinayna arintaa waan galeyna ilaa haddana wax xal ah oo la siiyay umadan ma jirto dagaalkana waa dagaal daba dheeraaday ee marayo hal muddo sanad dhan kaas waxa uu ahaa Ibrahim Maxamed Maxamuud oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada Mooyale isla markaasina ah ku xigeenka madaxa xafiiska saadka iyo ganacsiga iyo waliba gaadiidka dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo warramay wariyaha BBC da Cabdi Nasir Sheikh Maxamed Xikam waxaan isku daynay inaanu la xiriirno dhinaca ismaamulka Oromiya hase yeeshee inama ay suuragelin magalada Hargeysa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharma Arke Axmed Maxamed ayaa waxa uu ku dhawaaqay tirada guud ee shaqaalaha dawladda u shaqeeya ee jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida ee Soomaaliland tiradaas shaqaalaha dawladda oo lagu ogaaday diiwaangelin soo socotay 6 bilood oo hay'adda shaqaalaha oo ay ka caawisay baanka adduunka ayaa hadda lagu ogaaday in tiradaasi shaqaaluhu ay tahay wax in yar ka badan 14,000 oo qof kuwaas oo 5% ay rag yihiin markaasi inta kalena ay dumar yihiin hadaba waxa umurtaasi wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa Axmed Saciid Ciige uu ka wareystay gudoomiyahaasi Sharma Arke Axmed Maxamed installa socoto diwaangelinta shaqaalaha dawladda oo hay'ad mudnaanta dawlad wanaag ee hay'adda shaqaalaha dawladda iyo qarankaba uu soo dhamaaday oo 22 Janaayo la daafay soo gabagabeeyay kala hufidba soo dhamaaday oo diwaangelinta shaqaalaha dawladda si nabad ah oo wanaagsan noogu soo dhamaatay marka maxay idii soo baxay mise way tiradii shaqaalaha dawladda marka in higsiga ama intii hore la diwaangelinayay labaadi doonay waxa ay 16,503 hadda waxa isdiwaangeliyay 14,700 2,400 iyo dheeraadka baa noqday tira dhiman oo intii aanu markii hore higsanaynay ka yar aan soo helay marka tirada sugan ee imanka marka shaqaalaha dawladda waa inta soo heesheen oo in ah 14,000 dheeraadka in 14,700 ku Axmed oo inta isdiiwaangelisay waxa jira shaqaalaha dawladda in dhinaatay in dhimatay in dulyaala in fasax ku maqanayeen fakada oo la waayay marka inta aanu diiwaangelinay waa inta imanka la helay laakiin inta maqani caaglihii caabuqayn u raadinaynay uu ma ahay in fasax ku maqan iyo in dulyaala iyo in dhimatayba way leeyihiin shaqaalaha dawladda inta aanu soo weynay imanka shaqaalaha dawladda marka maxaa uga dalayeen markaasi in diiwaangelintana imanka aad ogtiin qof walba oo leeyahay waxaan siinana card oo taysara la siinaya oo la garanaya qofkii hay'addu ka shaqeeyo oo shaqaalaha dawladdu way isugu yihiin oo darajooyinkoodi wala kala yaqaan ABCD sidii caadiga ahaan jirtay maxaa uga dalayeen Axmed oo su'aal wanaagsan diiwaangelinta shaqaalaha dawladdu waa tubta loo maro dawlad wanaagga waxaan uga dan lahayn war la heliyaaba talo iyo tayeen bal hel shaqaalaha dawladdu waxaan wada soo ogaanay xogtooda xaaladooda xirfadooda aqoontooda hadda waxa dawladdu wada dib u habaynta shaqaalaha dawladda oo shaqadii baa la dhaadhicin doona siyaasada waxay u baahnaayeen baa la sameyn doona hanaanka mushaar bixinta ama payroll systemka wax laga bedelaya shaqaalaha kaar baa la siinaya tababaraya xirfada dhacaya imtixaan furan baa gobolada lagu wada qaadaya tayeenta shaqaalaha dawladda bilaabmayso waa tirarka ugu waaweyn marka dal uu diiwaangelinayo shaqaalaha dawladda haga mushaarka ka waran shaqaalaha diiwaangelisay shaqaalaha subax walba toddobaad ay imaadaan wax laga yaabo inuu qaato $30 $50 kumana filla toddoba caruur uu leeyahay balka warantaasi maxay diiwaangelintaas hadii sicir bararkii uu jiro mushaarkan waxba taray walaal waa su'aal wanaagsan hadda inaynu tirino oo inuu soo ogaano xaaladooda waxay keenaysaa qorshayaasha wax lagaga qabanayo mudnaanta dawladda Soomaaliland ee imanka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hoggaamiyo waxa qayb weyn ka in dib loo eego xoolaha iyo xasaanada iyo xirfada shaqaalaha dawladda xirfadooda la kordhinayo xoolahooga la kordhinayo wax u qalmo oo qaranka ugu adeegi karaan ba ayaa loo diyaarinaya marka hadda in xogti mar hadaanu keenno shaqaalaha ka badan imanka 14,000 ee Soomaaliland ee diiwaangelisay la og yahay imanka ee sugan balka waran maxay u badan yihiin in shaqaalaha dawladda walaal rag iyo dumar baa horta marka hore loo kala qaadaya raga badan marka darajooyinka uga la eegayo darajada B la yiraahdo ugu badan eeda waa secondary marka waa secondary level iyo diploma qofka baxay oo 2 sano jaamacad ay dhameystay waxbarasho sare marka walaal B da ugu badan eeda ku xigta CD iyo D do shaqaalaha hoosaadka ee weeshmeenka nadiifisada darawalka iyo shaqooyinka caawiyeyaasha oo dhana ba iyaguna qayb weyn ka adduun dumarka tiriyay ragga ugu badan dumarku intee leeg bay yihiin 14,000 walaal 5,700 ba ragga shaqaalaha dawladda 5,720 waa dumar waa ta keentay in shirkii u dambeeyay gulaa wasiirada ay ka soo baxdo war kootaha loo xiro oo in
halloo xasay marka tartamadu dhacayaan si hablaha aqoonyahanka loo kubciyo loo kordhiyo tirada ay dawladdu ugu adeegan shaqaalahan marka ma kordhinaysan imanka oo intan dhimanayo mesela ilaa 3000 ku dhawaad ee markii hore lacag qaadanayay laakiin tirada waa weynay ama caafada kuma qaadanayaan ama saas sheegtay yaani jirinba ama wax aqleeyay la yiraahdo laga yaabo inaan jirinba la iska darsaday han noqdeere ma ku darasan dadkan dhalinyarada ah ee imanka jaamacada ka soo baxay ma ku buuxinaysan halkoodii shaqada la een walaal tirada soo baxaysay inuu xusnoon wada aqle ahayn oo in badan ay ku maqan yihiin fasax loo garaabi karo inta soo hadhay ee la arkay inaanay een fasax ku maqnayn dhulyaan la ahayn caafimaad ma ku maqnayn wax barashayn ugu maqnayn dabcan dawladdu waxay bilaabaysaa qorshihii hanaankii dib loogu habeyn lahaa tiradaasi ee shaqaash dadka shaqadoonka ay wanaagsan fursado loo siin laa waxa hubaala in shaqaalaha dawladda uu la wada galay ma aha muhiimada dawladdu waxay wada hanaankii shaqo abuurka oo dhano ka balaaran in dawladdu loo shaqeeyo oo in dhalinyarada halkooga qorsheyaal shaqo abuurneed iyo iskaashatooyin iyo maalgelin loo sameeyo bay dawladdu wadnay waa kamid mudnaanta shaqo abuurka shaqaalaha dhalinyarada shaqeeya jamhuuriyadda Soomaaliya yaa idinka caawinaya barnaamij ballaaran buu ahaa yaa idinka caawinaya qorshahan dawladda Soomaaliland baa lahayd qarash ahaan waxa la caawinayay bangiga adduunka oo nimaad celin runtii ee nala kabay oo nala tiiriyo hawsha aan wadnay sharmaarke Axmed Maxamed oo u warramayay wariyaha BBC da Axmed Saciid Ciiga Tiyaatarka magaalada Hargeysa ayaa waxa dib u dhisay shirkad gaar loo leeyahay haatan waxa uu maraya heer gaba-gaba ah waxaana uu dhismahan cusub qaadaya qiyaastii 4000 oo qof Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa su'aashaasi iyo kuwa kale waxa uu weydiiyay Umar Caydiid oo ah mulkiilaha shirkadaasi la wareegtay gacan ku haynta tiyaatarka Tiyaatarka horta waa tiyaatarkii hore ee soo duunsan baan arkay 15 years ago waqtigan waxaan ku jiray broadcasting TV in Djibouti ayoha canal plus and distribute green tree halkay production mill hinna Soomaalidu production kin waxa cinema hin theater ko rooyada entertainment kin waxa ku joogsaday markii theater ki Muqdisho iyo theater ki Hargeysa la dumiyay ay entertainment kin joogsaday oo inuu u baydnay waxyaala kale fanatism kan islamic fanatic kan lagu sheego in tahriib ka wax badan ba ka si noqday dhalinyarta an markaa waxa ka fikiray sidee production loo sameyn kara kadib markaan eegay one of two channel ba tira Soomaali no production wax bimma wax alaala warka mooye iyo heesa iska de bilqaysteen wax kale ma jirin sidee loo weelki waan fahanay waa TV ga samaha lagu guraya wixii lagu guray halka ma lagu sameeyay dadkii sameeyay way baxteeyaa gaach abuuninteeni fanaaninteeni stars keen waa baxtay markaas aan ka fikireynaan halkan iyo Djibouti same time ka wada bilaab wutana aan theater kan kala ka dhistay theater ki accommodation ki 7 restaurant hotel ki la siyaahani 124 bed midolba mall ki laga adeeganayay bangiyada aan doonaynaa dhuto stars ku lacag ta dhig maxaad nooga sheegi kara caqabadihii aad la kulantay markii aad labadan mashruuc waaweyn aad galeysid lacagtu mushkilad ma leh lacagtu qof markuu hanti leeyahay uu sameyn kara maskax iyo farsamo waxa ka xunsan moral san halkan u soo gaadmo moral adag baa u baahan waayo dadkeeni waxaan nahay dadkii inteen qurbaha ka timid ama dawladda badbaado ka timid waxa u timid umada rugmatay wala rugay san theaterka loo dumiyay umada nu rugmatay na 80% dadka Hargeysa jooga waxa ka yimaadani dadkii wax bartay dadkii cilmiga lahaa dadkii adduunka arkay way baxeen imika Umar Caydiid aan waxaan aragnay dhisme aad u qurux badan dukaamadii baa la furay imika theaterkii baan u dhex taaganahay dhismihii baa gabagaba ku dhow marka qorshahaagu muxuu yahay in dhawaan in tiyaatarku u furmayo maxaad nooga sheegi karaa qorshahaaga mustaqbalka wallahi tiyaatarku iska dhadhow yahay building inta kale moolku u furan yahay restoranadu waa dhadhow yihiin hotelka 8 restaurant hotelka weyn ee 400 qol uu dhadhow yahay marka magaaladii sidoo aragta Hargeysa oo runtaada dhalinyaradeed meel ay tagaan ma haystaan tiyaatarkan iyo dhaqankan magaalada ka socda maxay soo kordhin doonaan ma qolta waxay soo kordhinayaan wal isriixaya muddo dhaqanka sareey ummad bila dhaqana bila af ma jirto maxaan ku wada hadlaynaa waa af Soomaali dhaqanka afkuna waa waxa la yiraahdaa waa wadada dhaqan dhaqankeeni wuxuu ku dambeeyay 4 clip ee London iyo maxaan ku dhahay Mareykan iyo way kuwaas iyo kuma waruurayaan bariiski lagu soo duubo iyagana TV-da Soomaalidu si bil qaysta
بلا كوبيرايت وحن وحي كسو صارين موغا عمر عيديد او ورمي عبد الرحمن بدان قودهان مركاسي انتين كبحين عيارتو لي وحي مريسا إبر إي إبر والرأشي يكور إيشيا برنامج كيو اسكسود برديع عبد الحافظ عول إسباعيل وركنا عطوش ونو أقرنا إياني وصالمين نانسو جيدين أي تاني يكوالان تدن بي سيداسيو نبت قليو